kulo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta City. Waxaad ku soo dhawaataan xuraansiga wararka Soomaalida. Khudobada aad idinku soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya: xubno ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay; ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la faray inay ka fogaadaan wax waliba oo keeni kara kala fogaanshaha ciidanka; khayloodaan xooggan oo ka soo yeertay shacabka iyo maamulka degmada Doolo ee gobolka Gedo; iyo kulan looga hadlayay xaaladaha abaareed ee koonfur galbeed Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Khudbadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku soo gudbin doonaa saaxiibayaal xuraansiga wararka Soomaalida ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya. Mar kale aad u naxsan saaxiibyaal, sida hordhaca wararkeena aad ku daawanayseenba, waxaynu ku bilaabaynaa xubno ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, dhinaca kalena ah xarunta kumeelgaarka u ah maamulkaasi. Shamis Cabdigeedi oo ka tirsan warbaahintan City ayaan baqaadaysa. Wafdi uu hoggaaminayo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Cabdiqaadir Cilmi Cali, ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ayaa waxaa ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee Koonfur Galbeed iyo madaxda hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha laanta saddexaad ee maamulkaasi iyo mas-uuliyiin kale. Ujeeddada agaasimaha guud ee uu ku gaaray magaalada Baydhabo ayaa ah u kurgelidda howlaha shaqo ee hay-adda ay ka wado Koonfur Galbeed iyo wadatashi uu la yeelan doono madaxda iyo shaqaalaha hay-adda. Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, ayaa sheegay in safarkiisa uu quseeyo arrimo dhowr ah. Dhexlibaane agaasimayaasha dabcan iyo staafka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha u mahadsantiin dhammaantiin, waxaa farxad ii ah maanta inaan imaado Baydhabo joognay, oo dabcan ka mid ah yani xafiisyada hay-adda ay ku leedahay wadanka intiisa badan. Fursadaan u joognaan waxay tahay dabcan inaan maanta u kuurgalno yani shaqooyinka ay hay-addu ka qabato halkan. Waana booqashadii ugu horreysa aan ku imaad halkan inaan la kulmo shaqaalihii, aan dhageysto dabcan horumarka meesha ay ka sameeyaan iyo wixii cabasha, aan isku dayno dabcan wixii aan kusoo kordhi karno hay-addu ilaa yiraahdo. Baydhabo waa meel strategic no ah, waa meelaha keliya hay-addu ay ku xoogan tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay marka inaan u kurgalno saan dadaalkaas aan usii labalaabi lahayn, aan u xoojin lahayn shaqada halkan ka socoto. Waa ku faraxsanahay inaan imaado kulley. Waa maanta maalintii ugu horreysa dabcan aan wax hay-adda matalay aan imaado. Marka waxaan la fadhiisan doonaa shaqaalaha, aan dhageysan doonaa wixii meesha ka jira dabcan, anagoo markii dambe ugu dambeysana la kulmi doona maamulka. Kadib waxaan isleeyahay marka ka dhammaan aan heli doonaa wixii maxaa la isaga sheegay aan war oo yani hay-adda ku saabsan dabcan iyo maamulkaba intaba, iyo wixii aan horumar aan qaadan karno hasdu la yiraahdo. Marka aada u mahadsan tihiin dabcan. Baydhabana waqti badan yaha ka shaqeeyay. Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City. Kulan looga hadlayay xaaladaha abaareed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulkaasi, waxaana ka qayb galay xubno ka socday beesha caalamka. Abshir Eesi ayaa warbixintan oo dhammaystirna si aan baqaadaya. Guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu welinayay agaasimaha guud madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdullaahi Cali Watiin ayaa kulan looga hadlayay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha la qaatay madaxda ka socotay deeqbixiyaasha UN-ka, hay-adaha gargaarka iyo madax kale. Kulanka waxaa la isaga xog wareystay xaaladaha abaaraha iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Shirka ayaa la iskula qaatay in sida ugu dhow gargaar loo gaarsiiyo bulshada abaaraha saameeyey, lana kordhiyo mashaariicda horumarineed. Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa warbaahinta la hadlay kulanka kadib. Maanta waa Arbaco, bisha Janaayo 26-deeda sanadka 2022,
waxaan magaalada baydhabo ku qabannay shir muhiim ah oo looga hadlayo arrimaha abaaraha barakacyaasha sidii loo isugu xiri lahay iyo sida arrintaas loo maarayn lahay oo sida ugu fiican wax looga qaban lahay. Sidaa la socotiin, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu magacaabay guddi heer wasiire ah oo ka shaqaynaya dardargelinta iyo arrimahaas sidii abaaraha dadka gurmad loo gaarsiin lahay, qeeldaan loogu sameyn lahay, maxay ahayd dadkan ay adeega u baahayeen cuntada, biyaha, wixii lamidka ah siday ku heli lahayen oo culayska Ilaahay hanaa kor qaaday abaarta culayskaas looga yaray lahay. Annagoo Ilaahay tala saarnayna, maxay dadaal badanna muujinayna. Shirka waxaa looga hadlay xaaladaha dalka maraayo, waxaa nagala soo qayb galay doonarka, waxaa nagala soo hadlay UN-ka, hay-adaha international local NGO-ga iyo guddigii madaxweyne Cabdicasiis u magacaabay arrimaha inay ka qabtaan. Waxaa kaloo guddigii qayb ka ahay oo shirkan abaabulkiisa inta badan ka soo shaqeeyey madaxa barnaamijyada halka waara ama duur bulsoon loo yaqaano Cabdullaahi Cali Watiin. Run ahaantii arrintaas shirka abaabulkiisa qayb weyn ka qaatay, warbixinna badanna ka jeediyey shirka. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay lataliyaha madaxweynaha arrimaha gargaarka iyo xubnaha wasiirada ee guddiga ka midka ah. Shirka jawi fiican loogu soo dhammaaday, talooyin badanna laga soo jeediyey. Talooyinkan waxaa ugu muhiimsanaa in si hoose hay-adaha iyo dowladda u wada shaqeeyaan, culaysyada hay-adaha ku imaana dowladda ay la fududeyso in gargaar dadka la gaarsiinayo la dardargeli la xaqiijiyo, dad walba ama shacabka reer Koonfur Galbeed inay deegaanada ay joogaan ay ku helaan gargaarkii u baahan yihiin. Insha allah dadaalo badanaa socdo, howlahaasna waqti badan sida hore u geli jirnay ayaan gelinaynaa. Aadaan u mahadcelinaa hay-adda IOM oo gacan naga siisa shirkan qabsoomidiisa iyo ka soo qaybgalayaasha. Abshir Cabdi Abshir AC warbaahinta City. Aadaad u mahadsantahay AC. Khayloodaan xoogan ayaa ka soo yeeraysa shacabka iyo maamulka degmada Doolow ee gobolka Gadow ee maamulka Jubbaland oo xilligan ay ka jiraan dhibaatooyin xoogan. Warbixintan oo dhammaystiran Zakariya Cusmaan Cabdi ayaa si aan baqaadaya. Xoolihii ayaa dhammaanaya dadkeena qaarkood, waxa ay dhibaato ugu jiraan helidda wax nolol wanaagsan oo ka duwan mid ah ay ku haysteen deegaanadii ay ku sugnaayeen. Gobolka Gadow waxa uu ka mid yahay deegaanada dhibaatada xoogan ay ka taagan tahay, ee ilaa iyo hadda meelo ka mid ah aysan gaarin wax gargaar ah maamulka iyo bulshada halkaasi ku dhaqan. Waxa ay dirayaan khayladaan xoogan. Mid ka mid ah waxgaradka degmada ayaa warbaahinta u sheegay in degmada ay ka jiraan xaalada adag oo hay-adaha iyo cid walba oo ay qoseyso inay wax ka qabtaan. Waxaan jeclahay inaan onon badanina wax ka taataabto brogaraamka abaarta iyo dhibaatooyinka hadda deegaanka ka jirta. Abaar ballaaran oo Soomaaliya iyo Itoobiya keeyaba ka jirta saamaysay deegaanka. Xilliyadii hore abaaraha qaar ay dhici jireen, waxaa dhacaysay in matal Soomaaliya hadday abaar ka dhacdo Itoobiya loo gudbo ama Kenya loo gudbo, hadda meelba meel la aadi lahaa saddex dalbaba abaar baa maanta saamaysay, meel loo gudbaya marka. Markaan usoo noqdo hadda deegaanka aan joogno, dadkii horey usii deganaa haddii magaalo joogaan haddii miyi joogaanba qolayska abaarta uu saameeyay qofkii magaalada joogay, hadduu qof miyiga caawin lahaa laftiisa halkiisa ku saameysay. Marka dadkii isma tabar dhaama way, hadduu miyi joogay hadduu magaalo joogo maanta dhibaatada. Deegaanka dadka ku dhaqan boqolkiiba 75 ama 70 waa la dhihi karaa waa xoolaley, xoolahay iyo ku tiirsan noloshooda. 15% waxaa la dhihi karaa beeraley, waa beeraha ku tacaluqaan ama noloshooda ku tiirsan. Haddii 75 ilaa 15 la yidhi oo gadan kartaa boqolkii waxa soo haray, waa ganacsi aan awood badan hal ahaado ama baaga muddaha ahaado. Ma saameynin dowladda maaragtay mushaaraadkaadii iyo shaqaale ballaaran in la helo deegaanku ma saameynin. Waad garan kartaa marka tilmaantaana wixii kaaga soo bixi kara waad garan kartaa. Marka 70% haddii baahidoodii la soo aadeen 15% ama 15% waxay ku tari karaan waa garan kartaa awooddii. Macaa dalika sidaas oy tahay baa dadkii gobollada Bay iyo Bakool jiray bay dadkii deegaankaas joogay xoolihii abaarta bay kuwa kaloo abaar ka dul keeneen oo deegaanka qaxootil isku leeyahay. Sidaa awgeed laba qodob ama saddex qodob aan dhahayo hadda muhiim ah in maaragtay gurmadka degdega ummadda wax lagala qabto. Koob horta waa biyo degdega in la helo dadka duurka ku tara weli. Dadka bishada iyo deegaanka kusoo qaxayna raashin iyo biyo labada waa u baahan yihin. Maxaa kuwa korolabta u baahan yahay laakiin biyaha iyo raashinka wan iyo tuur. Gadow weli waxaa deegaanadeeda qaar ka taagan xaalada adag oo ay abaaruhu geysteen shacabka qaar ee deegaankooda ka barakacay
ayaa meelaha ay ku barakaceen ku wajahaya dhibaatooyin kala duwan. Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali, warbaahinta City. Aad ayaad u mahadsantahay Zakariya. Markan arrimaha bulshada aynu eegaynaa saaxiibyaal, muxuu yahay faa'iidada uu markaasi dadka ay u leeyihiin waa muuska iyo liin macaanta? Qiimaha khudradda qaar ee lagu iibiyo magaalooyinka dalka, gaar ahaan Hirshabeelle xarunteeda Jowhara, ayaa xilligan cirka isku sii shareertay. Muuska, qumbaha iyo liin macaanta waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha muhiimka u ah cunnooyinka qaar iyo mararka qaar oo isticmaalkooda iyaga loo goon yeelo. Waxa ay xilligan suuqyada Jowhara ay ka noqdeen kuwo aad qaali u ah. Inkastoo aan laga helin magaalada, haddana waxa ay suuqyada Jowhara uga yimaadaan Balcad oo Shabeellada Dhexe ah, iyo Afgooye oo Shabeellada Hoose ah, iyo meelo ka mid ah gobollada kale ee dalka. Safarkeedana ilaa iyo dhow bil ayay qaadataa. Kan waa mid ka mid ah dadka khudradda iibiya. Waxa uu ka sheekeynayaa sida ay ku soo gasho magaalada iyo xilliyada ugu badan ee ay soo gasho. Laba xilli ayay soo gasaa, waa xilliga qurxeedka iyo xilliga xagaaga, sidoo kale soonka. Hadda marka hadday soo bilaabato waa xilligii qurxeedka, waa marka waxayna ka imaataa Afgooye ka imaataa. Safarkeedana ilaa iyo dhow bil ayay qaadataa. Anagana waxaan ahay ganacsatihii ka ganacsanaya liinta. Xabadeedana waxaa la gadaa ugu yaraan 7,000. Sidaas ayaan ku warbixinaya. Mooskana sidoo kale asigana qaala ahaa, laakiin 2,000 ayuu soo jabay. Mooska waxaa laga keenay Afgooye, laga keenaa asiga iyo Balcad, labada meel buu ka imaadaa. Safarkeedan 2,000 ayuu qaataa. Maya beerta aniga iskalaha waan kasoo iibsadaa, la iibleen oo ugu tagaa. Mararka qaarkeed waan ku faa'iidnaa, mararka qaarkeedna waan ku qasaarnaa. Marka waan iskaaga barannay, waa sidaanan ku wadnaa adiga, sidaanan aaga ganacsanaa. Marka sidaas ayaan ku wadnaa, marna waan ka faa'iidnaa, marna waan ku qasaarnaa. Marka hadda inta badan waa isbadiyaa, laakiin inta badan ma lagu khasaaro, waa isbadiyaa. Wallaahi mooska adiga alaa kiintaal aan kusoo gadnaa. Kiintaalka xagga 400 aan aaga soo gadnaa, alaa iyo baawur 550 oo ku imaadaa. Marka marar qaarkeeda kiintaalkii 550 kiilo keenaa, lafihiisa oo keenaa, marna lafihiisa la weynaabo. Marar qaarkeedana lagu faa'iidaa. Marka waxaan waa lasku kor waday adiga, macnaha toogtoo wax ka helay adiga, halkuu maliin isku soo saaraa. Biyaajada kalena waa kaa noqsanaa maliinkiis. Marka sidaas la isku dhex wadaa badeecada. Xilliyada kala duwan ee ay khasaaraha soo wajahaan waa xilliga roobka, sida uu mar kale sheegay shaqsigan. Wallaahi adiga lacagii oo quraxeedka camal, oo xilliyaan camal oo dakhdaxe oo quraxeedka ah, waa isbadiyaa. Laakiin xilliga roobeedka khasaaradiis ayaa badan. Baawuurka isbuucii ka badan ayuu jidka ku jiraayaa, xilliyaas ayuu khasaare keenayaa. Marka xilliyaas hadduu khasaare keenay, xilliga oo raxeedka wixii la helay ayaa lagu kabaa xilliyaas. Marka sida caadada oo lagu bartay, sidaas ahbo asiga mooska. Xilliga roobeedkii faa'iido lagama doono, khasaare laga doonaa. Wixiina waa loo bartay oo wax la iska dhaafi karo ma aha. Markii oo quraxeedka heshi aa ku kabaysaa, sidaas ayaa yeelnaa. Wafdi ka socday hay-adda socdaalka ayaa kulamo looga hadlayay arrimo dhowr ah. Waxa ay la qaateen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warbixintan oo dhammaystiran Cumar Guux ayaa si aan baqaadaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada ku meel gaarka u ah dowlad goboleedkaasi, dhinaca kalena ah xarunta gobolka Bay ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Cabduqaadir Cilmi Cali, oo uu qayb ka yahay agaasimo ku-xigeenka dhanka howlaha Xasan Cabduqaadir Maxamed. Kulankan ay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa qaatay saacado badan, iyadoona looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha socdaalka iyo jinsiyadda. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamuud Maxamed Khayr, agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Cabdi Fataax Mahad, iyo agaasimaha hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha qaybta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cumar Xaaji Ibraahim. Dhammaan xubnihii ka qayb galay oo isugu jiray heer madaxtooyo Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay la wadaageen warbixinno ku aadan arrimaha socdaalka, kuwaasi oo xilligan la doonayo in la sii kordhiyo
شقادة مامل كونفور قلبيد اي اوتاقين حبنا هانا اي قيب كتاهاي عمر قوحور باين تسيتي عادتو ما سنتهي قوح غرب رارتغد مقاردة بلد ويني حرون تقوبل كهيران ايا لي مدخاب عصوب ومرقاسي لوحة مالو خراحة عبد خان علي هيا ربحين كان مقاردة بلد ويني نوغسو ديري مقاردة بلد ويني حرون تقوبل كهيران وحا كجر دلان يراكوها او مدفوغ احكاشقيستا حرفادا جاجين تقراها ايغو قار مراركو اسكسو بانديغا قاب عجيب مران سوغ بوغاني ايه نوغو سورتاق شاي ان آن وحكا ويدنو شاقادا ايو سيدا اي نولوشو داكاقا ماريان وحينكو بلاوين سيداتان ادو الاكو ديدن سوغ قدارتا او ديجي قراها وحا كادلينا معناها حماليغا ماداما معناها سوغا انكو قناع سنو ادو الاكو ديدن حمالي كشقيسنا عوجنا وكشقيسنا عوجنا عام مالنا الحمد لله الشكر رب العالمين سوقنا معنيا سيرنا الله عن كشقيسنا دلوقتي كودين قرانا كشقيسنا عن سيرنا الله الحمد لله وإلى نو أرزاقا ما أنتني ما شاء الله نور المعلومات كان معني سوقنا وكشقيسنا الحمد لله الشكر رب العالمين إلى يبقى ما هادسكله نور المعلومات كان وكهلنا دلوقتي كودين ما شاء أصحابتي معيك كومي الله يطمن قدومي قدوم كوعا النظام شغلة خلاه ذا هاي قدوم النظام كذا قدرت هذا سيد هذا بحبي واحد النظام على سوبر أكل دمبن سيد هذا بيجيب الدجنة وش غي سنة النظام كان شغلة أنا معاوة سيد هذا بودد أنا النظام أكل دمبن جروب وش كحرم وهاي ومامل كان النظام كان جدود كان وافر يا أنا وأكل دمبن النظام أول وجدود كان توسيا أصحاب جروب وش كحرم وحوك ستة أو النظام كان وجدود كان oo si jib degan u shaqeysano oo gal dambeen oo maamulka murugmaal oo nahay nidaamkaana maamulkaana waa ka saasay ku shaqeysana walaalkii qaaligo wuxuu gaanaan cunna ilaahay maadis waa nacafyaan qarahaano sida u tur koobana 12 waa gudoomiy gudoomiy ku xigeen leedahay dadwadkaano waana toosiyo oday qaraha ugu dambe loodkana waa aniga nidaamkaana maciishidaan waa ka qarahaas markoo soo go jidwiskiisa qudarta qigeedkaana ka shaqeyna nidaamkaana waa shaqadiisa aftafkiisana anaga ku naa xirfadlayaasho dhalinyaradu u badan ayaa ku soo badan iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliyeed iyadoo si maalinle ah looga arkayo dhalinyaro noloshooda ka maareeya shaqooyinka kala duwan Cabdi Qani Cali Quality warbaahinta City balad uu maasantay Cabdi Qani kulan wacyigelin ah oo ay ka qayb galeen waalidiinta Soomaaliyeed isla markaana looga hortagayo waxyaabaha xumaanta ah ee baraha bulshada ay ku faafiyaan dalyarada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warbixintan oo dhameystirna sahro wadani ayaa si aan ba qaadaysa. Baraha bulshada waxaa ku soo badanaya dalyaro ku faafinaysa waxyaabaha xumaanta ah iyadoo taasi laga duulayo. Waxaa magaalada Muqdisho caasimadda dalka lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen waalidiinta qaybahooda kala duwan ee ku sugan Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay doorka ay waalidiinta Soomaaliyeed ku leeyihiin ka hortagga faafinta waxyaabaha xumaanta ah iyo isticmaalka maandooriyaha oo dhalinta reer Muqdisho iyo kuwa kaleba ay aad u isticmaalaan. Qaar ka mid ah dadweynihii ka qayb galay kulanka ayaa sheegay in xilliga marxaladda dalka ay gelinayaan dhalinyarada ay tahay mid aad u khatar ah loona baahan yahay in laga hortago. Kursiga in loo tartamo way sahlan tahay, dhaqaale la bixiyo way sahlan tahay, laakiin kursi naarada fadhiisanaysa la socda ilaahay uu ku weydiin doonaa jalla jalaal. Mas-uuliyaddaasi waxaad mas-uul ka tahay bini aadam. Haddii la ogaan lahaa caaqib xumada ay leedahay, wallaahi qofna ma doortay inuu mas-uul noqdo ama xil qabto. Maanta waa lagu faanaaba hebel ahna mas-uuliyaduusan qaadi karin. Qofkaasi gurigiisu ka bixinayo mas-uuliyaddiisii iyo waajib ilaahay uu saaray, iska dhaafan ummad mas-uuliyad u qaado. Kii qaaday oo ilaahay uga cabsanayo dhowrsanna Allah jalla jalaaluhu ku barakeyna ummadana u duceynaysa ilaa qiyaami saacan ajirkiisa uu socona. Hadalka caawa lagu hadlayo dhan ama ayad qur-aan ah loo soo qaato ama xadiis ha loo soo qaato waa dadkii ka dheregsanaa kula socday. Waxaa loo baahnaa in meesha booliiska laga soo buuxiyo iyo ganacsato, in la keeno dadka ganacsatada ee dalkan qaribaya ee mukhaadaraadka keena ee muxuu ahaa iidahoo kale muxuu ahaa keena waxyaabaha ilmuhu indhaha isaga ridayeen ee keenaya taabuuga, keenaya khamriga, keenaya xashiishka, in ganacsatada la helo wacyigelin ku toosan. Waa aragteen oo walaalahay hadda ka sheekeenaya iga horeeyeen hoteeladeenni waxa ka dhacaayo goobjoog u nahay
إن هدي ما أنت عروسي لقبه شن سعي وحكت بيه بلابنا يبرنامج كاس سعوا السجال سعلوه قدي مسلماش لو تاني ولو ديلاي نبض من واحد بدنا يكنت نفتر كده مركي نبض بعده وحس دين عكلا لجالس وقرايا أو في يومي وإسقاب وسو حرقة أو دين لعنت يكمل تاعي مركي نبض نوارنا وحنا نين أسكوع عشنا وارنا سداس دكتور عن رحلة قبسنا رحلة أسكوع رنا منا أقولانينه منا أقولان دونه عن رتين الصوماليات إلا بابيو تذكر الصوماليات هذات عرستين إن قريب يدباتو أي كجران هذانا لو وصو دونه إن مقادرو يدراغو إن لو بابيو ودنك هذات ونحيسان أو صومالين ما نوجرتو أو ضمير نوجرو أرين تاسيت أنا بواديدنا إن شعبين لديدان قوابها لغو قدائن سهر ودن ورباهن تسيتي عدد ما سنتا سهرو قودهان انتا سينكو حكينا يا صاحبي يالبرامش كحوران سيغوررق سومالي دا وسيطو صاحر انكاقا يمانا يي استوديا دي حيه تي في غان سيتي وكل يهي مغالدان جو هرى عاصمات دولد بغلايت كان رشبالا انتا وابدا كباحا يو عال كان سيطو صاحر انكالس عطسين هيا نيبو عووكر عالي عداوي دانكا كاميرا دوا مهد اركي فرسمد يوسو صاريست وا عمر قوح انتا يندبو كل مدون ورطان قوة دي حيغانا اسم الله waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.